السلام عليكم كايس كسو دواد 10 امتحان انا وبرتي هذان وكلنا ان سو كتبنا 10 كني ما انت وحو هدلينا افر عنا او فيعن ودنها بن ادنكا متهي قف قبو عذرك ودن حنونك متهي قف مر الله مركو سوده او ديستنسي او 1 كيلومتر كير سوده اما بقول تلا مركو قاده او ودن حنون دريماي متهي قف مر الله مركو كبد عياره او جلبه انه قبصده نافته اد اطوراي هدي اتا انت ان سو شيكني فضلا موقال كان سو سوده الى داو عنده كوبات لوسكا لوسكا وعنده كليه اما وحياوها كليه او فيعن او فيتامينات لغا هله سورس فيتامينز لغا هله او جيرك بني ادم او فيعن واي و هو فيعن يحي و هو كوبينا حيدادده ديق بني ادم قاده و هو سمين انه كلا فرفره و هو كوون يحي نوع كترسن بروتينسكا او جيرك بني ادم او سمينا انه والنت كاس او كلا فرفره او كسمي تفكك وحياوها او لو يقان ديق حنجروغا ilaa inuu qofka bini'aadamka irhaaq dareemo daalo waxa koos gareynayo inhalation exhalation la sameeyay inhalation ka la qaadanaysid exhalation la sameeyay hawada asoo tuurisid ah waxa ku dhacay meeli ay soo marayeen oo dareemo daqdi pressure dareemayaan pressure ee dareemaan darteeda waxa suraacadu waxa yaraanay hawada tuurista yaraanay ilaa qofka bini'aadamka halkii mar oo wax soo tuura intaas oo meega herta soo tuura intaas oo wax soo tuura suraaca oo barhawr soo tuura marka maadaama oo suraacada barhawr lagu cabiro oo soo tuura waxa la raa marka miisaaniyad ahaan exercise marka qofkan sameeyo ama qofkan marka movement sameeyo waxa uu soo tuura wixii saacid lahayd looska wuxuu ka saacidaa inuu jirka binaadanka mar alla marka aad isticmaashid oo wadnahaaga hadaba qof dhiig qabo kale ina ataato kale in wadnahaaga oo sameeyo tafakkur waxyaaba xididada dhiig qaadaya kale oo kala furfuro aad oo wadnaha ugu fiican yahay xataa wuxuu qayb qaataa looska laasativa ku qayb qaataa inuu caloosha socodsiyo haddii mar caloosha socotana oo jirka bini'aadamka shaqadeeda circulatory system oo socodana waxa imaanaya inuu qofkan oo healthy yahay oo dareemaya caafimaad inuu qabo cunada labaad avocado avocadaha waa waxa ugu muhiimsan ee jirka bini'aadamka ee faa'iido u leh wuxuu u muhiimsan yahay inuu jirkeena ka ilaalinayo body building qofka bini'aadamka jirkiisa markuu dareemo daciifnimo ama tacbaannimo wuxuu dareemaa irhaaq daal oo dareemaa waxa yar shaqo qabta waxa dareemaa daal dareemaa dalkaas markaad dareento waxa dareemaa inaad neeftoortid sida dadka banooniga ciyaaro kale kubada cagta ciyaaro kale xogaha markaad kubada cagta aad ciyaartid oo kale waxa dareemaa irhaaq inaad daashay waxaad u baahnaan inaad bi qaadid ama waxaad u baahnaan inaad qaadid quantity of the glucose inaad qaadid laakiin avocadaha dad aan ku darsatid wuxuu ka saacidaa inaadan dareemin daal oo aad ciyaartid 90 daqiiqo la rabo in la ordo aa ordi kartaa ciyaarahanada adduunka ugu caansan oo kale sida ciyaaranka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo wuxuu aad u isticmaalaa saddex waqti maalin walba wuxuu isticmaalaa inuu isticmaalo avocado oo ku darsado biyo si aan researching ku soo aragnay marka biyo aanu wuxuu ku darsanaa waxa loo yaqaan avocado avocado soo wuxuu isticmaalaa a day 3 times soo isticmaalaa saddex mar hadii hal mar isticmaalaysid waxa loo yaqaan avocado wuxuu bilaabaa marka jirkaaga inuu sameeyo inuu qabsado oo is heesto mar alla marka fiirisid murqaha jirkiisu uu leeyahay aragtay nin oo weyn oo da weyn oo waxa waa is heesto orod ahaan suuradiisa iyo xawaariis isma bedelin hadad tahay qof oo rabo inuu wadnahaana ka neefturin oo suuradiisa iyo jirkiisa inuu is bedelin hadaarad aad tahay waxa isticmaasha avocadas hal maal hada isticmaashid waqti walba jirka wuxuu ku sameeyaa inuu recovery ku sameeyo oo soo celiyo jirkan uu u fiican yahay bold bill abno uu sameeyaa waxa ka soo muuqanaya laba jeesti waxa sameeyaa laba jeesti inuu jirka geesho xabad oo yeesho aad u qurux badnaatid markaad finaanada qaadido kale jirka wuxuu noqonayaa jir ifaayo wadnahaagana wuxuu ahaanaa wadna helsi irhaaq ma dareemaysid cabsi degdeg ma dareemaysid neeftuur degdegna ma dareemaysid cunada saddexaad digirta waa noocyo badan tahay digirta ugu fiican ee jirka bini'aadamka oo kubcinaya ama protein siinaya stimulation qayb qaadanaya waxaa loo yaqaanaa digirta cadaanka ama falfaliir oo taqaaniin digirta falfaliirka waxay naga saacidaa inuu jirkeena ay sameeyso inuu soo celiso waxyaabaha fitamiinadka ama proteinska u baahnaa inay recovery ku sameeyo waxaan ognahay jirkeena inuu dhiicamo badan soo saar dhiicamankaas wuxuu u baahan yahay waxyaabo far badan oo proteinisu u baahan yahay proteinisku u baahan yahay marka wuxuu ka helaa from plants oo ka helaa plants oo ka helaa waxa kamid ah digirtan oo loo yaqaan digirta cadaanka loo yaqaan ama falfaliirka oo taqaanin haddii falfaliirku waxa loo isticmaali karaa qaab drinki water ama drinki juice oo samayn kartaa cabitaan la cabaayo ka dhigi kartaa kali ina raashin ahaan cuntid baa waxa sameeyay biyo ku karinay markuu karkaro oo qaboobo waa shiiday waa jijibinay jaa waxa ka sameeyay cabitaan ahaan oo cabay haddii cabitaan aan cabtid day 2 times hadaa isticmaashid wadna xanuun ma dareemaysid socod waa samayn kartaa exercise waa samayn kartaa dadka biraha qaado kale gym ka qaado kale fitamiinad ahaan ay ka helayaan jirkooda ku qurxoonaanaya si degdeg waxa noqonaya jirkaaga inuu muscle gain sameeyo waxa ka soo xigan inay isticmaalaan
اكتر ذا فيلمان تجلان وكل اكترك انتو صن فيلم كجيلين كار جركي سوحوية جركا لفر فرنك هذا دات صنوات مع هركة فيلم مركو شو تنسمينا وكل ركمة مركو اسكسيبه جركي انه مرخيص كلا جوجو اي هاي سو كأود انه مرخيص كوجوجو مدير او كوان اصور رب انه شو تنسمية سنتك انت صو فيلم انه سمية اود اود اسكو هلك انه استعماله دقيقتين عدانكو استعماله وعبتان لوريجا وعبا جيم كو قلا مرخيص وحوك سمينا اكسساس مرخي بحب لابي مركب ماسكالكا انو قو قو بلا ماسكالكي سنو عدكادو ودنه سن النفتور بدا مك إمانا هدو قفك يهي بيشنت او هيبرتيشن ندو يوكل نفتور ونيز مي إمانا ووكبل ديستنس وسمينا كرا جركي سنو حونا خانا جر آدو قروح بدا وناد أفراد سنجبيل كقوين سنجبيل كقوين وحيابه نو فائدين وحكمة دو حلوية قانا ديسيس فايتر لو يقانا وحولاتك علما عدر جركي نصو isla marka aad isticmaasho sanjibiilka qoyan wuxuu la dagaalama waxyaabaha oo dhuntaada cabarku keenayo kale waxyaabaha dhunta cabarku keenayo waxay sababayaan xididada jirkeena inay qaadaan stimulation ee sameeyaan oo blockage oo imaado ama aad dareentid handisho aad dhahdid oo ka soo baxay wixii bakteeriya jirkaaga gale sanjibiilku wuxuu sameeyaa marka aad isticmaashid aad cabtid inuu jirkaaga u sameeyo inaad handiso farabadan aad ka imaado handisadaas waxa cause gareynaya because of waxyaabaha oo jirkaaga ku jira oo la dagaalamay wuxuuna fududeynaa xididada dhiiga qaadaya ama jirkaaga waxyaabaha uu ku koobnaa inuu basically uu gubo hadii oo jirkaaga sixin uu ku koobnaa dufin fara badan oo kala dufinta waxay sababtaa blockage of the body sababtaa blockage of the body system uu soo jirkaaga guba dadka oo iscaatay oo kala badan way isticmaalaan oo sanjibiilkaas la siya sanjibiilkaas marka isticmaashado kala aad jirkaaga aad gelisido kale waxa imaana inuu sameeyo inuu la dagaalamayo jirkaaga inside the body uu guba dhuntaadan waa guba waxa sameeynaa wax walba oo jirkaaga soo galay oo problemaad ama cudur ama wax walba sababo karo kale wuxuu sameeyaa inuu la dagaalamayo oo burburinayo marka wixii uu burburinayo wixii uu la dagaalamaa wadnahaaga wuxuu ahaanaa healthy u ahaanaa wadnaha dhibaato ma la kulmi doontid mar walba aad isticmaalaysid shaaga caleenta oo guduudan waxa ku bedelataa ama ku darsataa sanjibiilkan ku darso si jirkaaga u noqdo jir aad u qurux badan oo aad u fiican casharkan intaas ku soo gabagabeynaynaa fadlan dhiirigeliya commentiga nagareeb su'aal iyo wax alla waxaa qabtiin موضوع عن سيشر قرية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.